halkani waa raadiyo telefishinka City xaruntiisa dhaca Jawhar. Aniga waxaan ahay daacad qodobada warka raadiyo telefishinka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xafiiska xeerarinta qaranka oo soo bandhigay hay'ad dhowr ah, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gabagabeysay dacwada loo haysta rag biluug geystay Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarig ka jaray kabaanka hilibka ee degmada Kaaraan, guddiga doorashooyinka dalka oo tababar loogu furay magaalada Muqdisho, qaxooti Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in la dhisayo hay'adda naafada dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warmay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo kulan looga hadlayo arrimaha biyaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waasna waxay ahaayeen warka raadiyo telefishinka City haatan isagoo dhimaystiran. Xafiiska xeerarinta qaranka ayaa soo bandhigay baaris ku aadan hay'ado dhowr ah. Cumar Guux ayaa sii dheeraynaya. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa soo bandhigay baaris maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadda 2019. Warbixintaas ayaana lagu shaaciyay khaladaadka hay'ado dhowr ah oo markaasi ku kacay falal masuqmaasuq ah. Sida uu sheegayo hanti dhowraha, waxa uu shaaciyay in baaristooda ay ka bilaabeen labo meelood oo kala ahaa hoggaansanaanta shuruucda dalka iyo baarista maaliyadeed. Hoggaansanaanta shuruucda dalka ayuu sharaxay oo ay ku sameeyeen, sida uu sheegay hanti dhowraha, 35 hay'adood oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Baaristii hoggaansanaanta shuruucda sanadkan waxaanu ku sameynay ilaa iyo 35 hay'adood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Miisaaniyaddii sanadka 2019 wuxuu ahaa 390 milyan. Waxaan baarnay ilaa iyo 313 milyan. Waa boqolley marka loo dhigo 80% miisaaniyaddii sanadka 2019. Waana inta ay heleen 35 hay'adood oo ka mid ah intaas. Waxaan helnay qaladaad gaaraya ilaa 240 in ka badan oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed, hubinta kharashaadka, sida loo maamulay heshiisyada ay dowladdu gashay, ururinta dakhliga hay'adaha qaar ka mid ah ay qabteen, sida loo maamulay deymaha qaranka, deynta qaranka. Waddan walba waxaa loo qoondeeyaa tiro inay kaga qayb galaan xajka sanad walba. Soomaaliya sanadkii 2019 waxaa loo qoondeeyay 11,500. Waxaan ogaanay annaga waxaa loo baahan yahay 1,000 qofoodba inay u adeegaan 10 qofood, ha 1,000 qof inuu adeego. Micnaheedu wuxuu yahay 1,000 inay u adeegaan 10 qofood. 11,500 markaad eegto, waxaa loo baahnaa ilaa 115 qof inay adeegayaal u noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee guutay xajkoodii sanadkii 2019. Adeegayaashaas oo isugu jira dhakhaatiir, dad maaragtay tarjuma ah oo tarjumo iyo culamaaudiin. Waxaan ogaanay in nambar ka mid ah nambarka loo qoondeeyay ay dhacday in la siiyo xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Waa waxyaalihii khaldaadkii aynu aragnay, aynu qornay, aynu la wadaagnay wasaaradda diinta iyo ooqaafta. Waa maqlay in la lahaa xisaab xir lama sameynin, dowladdu wax xisaab xir maysan sameynin. Xaqiiqda ayaa midaas ka fog tahay. 2018 xisaab xir ayaa la sameeyey oo ay xafiiska xisaabiyaha guud soo gudbiyeen, oo annagii baaris aynu ku sameynay aan la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka heli kartaan mareegteena, waxaad ka heli kartaan mareegta wasaaradda maaliyadda. 2019 waa midkan hadda idin soo bandhignay. 2017 in fact ayaa iyadana ku jirtay wixii laga hadlay, iyadana waa mid la sameeyey oo maaragtay la dhameystay. Cumar Guux, Raadiyo iyo TV-ga City, Jawhar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabeysay rag dilal loogu haystay magaalada Muqdisho,
أوكر علي محمد تياسيد رانيا محكمة عدم دخلب كسيدا أياسو قبقبيسي دقيسيق الدعوات لو هيستو رقفل الدلال أكفل جي خيبو كميت أهدالك حار إلاليها محكمة عدم دخلب كسيدا جنرال عبدالله بولا كمي أيا محكمة كعود سدي إن إيدي سنياشا نلاقو حكومو إخاب أخلانتا أو أحمد أي مركاسي مرسيين كوا أي دلالك أغيستين سي أي وانو أغن نخطو كوا كالي أي دمعسان فرالك نو عاسي أو كالي أه waxay dhageysatay marxaatiyalkii la horkeenay oo si buuxda ugu cadeeyay qaabkii ay wax u dileen iyo falalkii ay dambiyadaha sidee u galeen waxay dhageysatay qiraalkii eedaysanayaasha maxkarsoorka hortiisa ay ka qireen oo la akhriyay waxaan orkeenay cadeymihii marag muujinta ahaa oo ay ku jirto bastooladii ay wax ku dileen marxuumka uu ku dilay eedaysanaha koowaad marxuuminta uu ku dilay sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa mar haddii ay caddaatay in eedaysanayaashu ay dembigii ay qirteen markhaatiyaalkuna si buuxda ay ugu caddeen maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka qur-aanka iyo xadiisyada axaadiista aan ku soo eedaynay iyo qodobada aan ku soo eedaynay in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa si loo dhadhansiiyo cawaaqib xumada ay ka dhaxleen dilka ay bani aadamka macna darada u dilayaan kuwa kale ee khadka ku soo jiraana ay ugu tusaale qaataan cawaaqib xumada ay ka dhaxli karaan maxkamaddu waa mahadsanta abukaataha u doodayay eedaysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo fiiriyo xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxa uuna ka dalbaday maxkamadda in ay u fududeyso ciqaabta marka maxaan soo jeedinaynaa mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh in eedaysanaha koowaad loo fiiriyo qodobka konton iyo koowaad dhammaystir la'aan maskaxeed la'aanna qof si buuxda inta u yimaada dhahaayo waxaasaan ahay waxaasaan ahay oo haddana loo haysto eed inuusan jirin aan aaminsannahay laakiin isaga fikirkiisii uu noqday haddii ay jirtana maxkamadda ayadaa nooga aqoonroon eedaysanaha labaad maadaama uusan bagelin sida uu sheegtay uu qirtay maxkamadda waxaan codsanaynaa inay noo fiiriso qodobka 122 xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed uusan dembi lahayn berinayahay go-aanka maxkamadda iska leh maxkamadda waa mahadsan tahay ugu dambeenna guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo sheegay in maxkamadda ay war ka soo saari doonto waxaana uu soo xiray maxkamadda dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysanayaal cumar aadan maxamed iyo cabdulle axmed muudey intaas ayuu ku egyahay maxkamadda ayaana go-aan ka soo saarayso وبالله توفيق أبوكر علي عداوي أبوكر يري راضي هيو تي في غسيتي مقالة جوهر قدوميها قبلك بنادر أيا حرك كتري كوانك هلبك دقم دكاران أغا سماها سيوخي ذا قبلك بنادر قدوميها دقم دكاران أيا مهمة دكار لي وكوانك نلي هاي دقم دكاران وعيكو قوبان تاي مسافان مركا ليرادو sagaashan iyo 2 kilometir iskuweer ayay ka kooban tahay degmada Kaaran dhismaha maanta dhisana wuxuu yahay 1/100 hal ayuu ka yahay dhismaha la dhisay sagaashan iyo 2 kilometir iskuweer ayaa lagu qiyaasaa degmada Kaaran dadka ku nool degmada Kaaran ee population kana waxa lagu qiyaasaa 75,000 iyo 12 qofood marka 75,000 maxaa ka faa'iideystay suuqan la dhisaa maxaa ka faa'iideysan kara percentage waxa ka faa'iideysan kara 115% ayaa ka faa'iideysan karo waxay uga faa'iideysan karaan cabirka uu ku fadhiyo suuqan wuxuu ka kooban yahay 70 mitir lagu dhuftay 24 oo macnaheedu ay tahay 1,680 mitir inay dhisan tahay dhismaas wuxuu ka kooban yahay inta la dhisay 43 oo ah hilib oo 14 ka mid ah ay tahay qaybta caloosha 29 ay tahay qaybta hilibka keliya loogu talagalay iyo sidoo kale 38 ah miisaska khudaarta loogu talagalay iyo 38 dukaaman ah oo lagu ganacsanayo markii la isku daro tiradaas waxay noqonaysaa 119 waxaa weheliya in bannaanka laga dhisay dadka xirfadlayaasha ah in loo dhisay 2 gambalool oo ka kooban 40
macnaheedu marka waxay tahay tirada hadii la isku daro waxay noqonaysaa 159 qoys ayuu daboolayaa noloshiisa. Wax badan haddii aanan nalala socosiin wax badan ma ogin, bulshadana wax badan ma dareemi karto. Dadkaana waxay ku jiraan guryahoodii ku jiraan, waxa ka jira wacyiga magaalada ka jira badi ma ogo, dhibaatooyin badanaa jiro. Qof walba waxbaa loo sheegaa, waxaan rabnaa baraarujin badan, wacyigelin badan, kadib inuu saaki ilaahay xamdigiis kawaankaas quraxda badan dadaal badan oo kaagaa noogu yimiday aanan kaaga mahadcelinayno. Bulshadaana ay dhaheeda kuwada arkeen waxqabad badan. Kuwaasna waxay ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimaha suuqyada iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan oo ka hadlayay muhiimadda uu leeyahay kawaankan xariga laga jaray. Qaxooti Soomaaliyeed ayaa dalka dib ugu soo laabanaya, waxayna gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Zakariya Cabdi Cusmaan ayaa sii dheereynaya. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah qaxooti ku ahaa waddanka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah Jubbaland. Dadkani ayaa gaaraya ilaa iyo 50, waxaana horey uga baxeen dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maryan Aw Cali, ayaa ka warbixisay xaaladda dadkani qaxootiga ah ee ku soo laabtay magaalada Kismaayo. Adinkana waddankiina adinkoo nabada idinku soo celiyey, annagana halkaana keenay inaan idin qaabilno. Meeshaanu waa Soomaaliya. Waxaan u malayn wax badan inaad ka maqnaydeen. Kuwii ilmaha dhalay baa kuwii ku dhashaa ilma dhalay waa dhici kartaa inay sida dad saasa idinku jiraan. Waxaan idin leenahay annagoo matalayna marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya, khaas ahaana maamul goboleedka Jubbaland ku soo dhowaada waddankiina. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadle. Waddankeenna wax noo dhaama ma leh. Qof walba waddankiisa ama ha ku gaajoodo ama yuusan ku gaajoon, dhulka ka kac ama jidka ha marin ama sidaanaad u egtahay xijaabkaaga, haddaan lagu dhahayn oo meeshaad rabto aad marayso, waa ilaahay mahadis. Waxaasa taasaan wax la heli kara aan ahayn. Marka horta waa idin soo dhoweynhayaa. Marka ku xigta waxaan u mahad celinahayaa ilaahay ka sokow hay-adda UNHCR oo runtii gelisay awood badan sidii qaxootiga Soomaaliyeed ay ama ugu hayn lahaa idinku hayeen waddanka Kenya, ama ay haddaba halkan markii la soo dhoweynta aad waddankiina ku soo noqonaysaan ay idin sahlahayeen, ama ba idinku soo qaadeen diyaarado ama baabuur ha idinku soo qaadeen, ama haddii Alle ku samo ogol yahay degaan marka u horeysa wixii aad ku deg lahaydeen waxay noqotaba qof walba wixii Ilaahay soo gaarsiiya idinla garab taagan oo idin siinaya. Meelo ka baxsan Soomaaliya, xilligan waxaa qaxooti ku ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda uga barakacay colaado iyo abaaro ragaadiyay, waxaana jira kuwa kale oo iyaguna tahriib galay oo lagu xiray waddamo ay si sharci dare ah u galeen. Qaarkood ayaa la soo dayay, halka kuwa kalena ay weli ku jiraan. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar. Guddiga doorashooyinka dalka ayaa tababar loogu furay magaalada Muqdisho. Aroosi dheereeyo Marguux Marlood. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa tababar looga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal oo tababarkan furay, ayaa sheegay in uu yahay mid guddiga ay ku baranayaan howlaha doorasho ee xilligan loo xilsaaray. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa waxa uu kula dardaarmay xubnahan tababarka loo furay inay ka fogaadaan cadaalad darrada, loona baahan yahay inay noqdaan kuwa la ammaana howlaha ay bulshada u hayaan. Idinku waxaa tihiin heer federaal, heer maamul goboleed ayaan ka wada. Heer federaal markaan ka wado waa heer maamul goboleed. Dadka shaqada ugu badani ay ku dhacayso waa idinka. Waxyaabihii horey u dhacay, Cumar Dhegay saaxiibkay baa ila jooga, isaga tababar badan idinka siin doona. Laakiin waxyaabaha la idinka filanayo iyo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran ayaa qof waliba dareemaya. Dadka hawlfulinta noqon doonaa waa idinka. Waxyaabaha ugu badan ay dadku isweydiinayaan waa cadaaladdiinna, waa daacadnimadiinna, waa sida aad dadka ugu kala garqaybisaan.
waa sidaad uga fogaataan laaluushka eexda khiyaamada waxisdabamarinta iyo nin jeclaysiga. Runtiina sanadkan doorashada aan rabno inaynu waddanka u qabanno qiyamka aan ka rabno waa inay noqoto doorasho hufan. Waa in layna yidhaahdo intaynu taariikhda galno waa doorashadii dadkii ka shaqaynayay ay ugu musuqa yaraayeen. Waxaan ka rabnaa inay noqoto doorashadii ugu yaraan dadka Soomaaliyeed la oran lahaa dib u heshiisiin bay u samaysay. Doorashadu sideedaba laba waji bay leedahay: inay colaad iyo nacayb abuurto iyo inay nabad abuurto. Inay labada abuurtana idinka ayaa fure u ah, waayo idinku waxaad joogtaan goobtii codbixinta, waxaad joogtaan goobtii diiwaangelinta, goobtii hawsha laga fulinayaad joogtaan. Marka idinka mar walba muhiim noo ah, dadka Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waxa marka aan doonayaa waxa weeye qalbigiina inaad gelisaan, horta Alla ka cabsi, inaad Ilaahay tala saarataan, inaad qofnimadiina iyo Soomaalinimadiina aamintaan, in dadka Soomaaliyeed ee aynu guddiga u noqonay, ee aynu dhexda u noqonay, aynan ku kala saarin inaynu kanna qabiil ugu rayno, kanna aynu lacag u ina siiyey ugu rayno, laakiin aynu ku kala saarno qof walba waxa uu mudan yahay ee xaqa ah, ee uu xaqa u leeyahay. Waxaa intaa ay sii dheer saddexdan maalmood, kolay berri waa Jimce oo waa fasax, waa maalin fasax bay inoo tahay. Maanta iyo labada maalmood ee Jimcaha ka dambeysa tababar adag baa geli doontaan oo qaybo badan oo howlgallada iyo saa u shaqaynaysaan ku saabsanaan doona. In tababarka aad ka faa'iidaysataan, aad si wacan u dhuuxdaan, bal waxa shuruuc ahaan laydinka rabo, waxa xeer ahaan laydinka rabo, waxa maalinta howlgalku bilowdo aan idinku keeni karin inaad jahwareer idinku dhaco. Yacni qof walba inuu dhug u yeesho. Waan dareemayaa mas-uuliyadda aad qaadaysaan inay aad u sarreyso. Waan idin salaamayaa mar kale waqtiga oo kooban, tababarkuna waa idin furan yahay. Guddigan ayaa waxaa ka taagan khilaaf xoogan iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana guddigan aanan ku jirin kuwii galmudug ay u soo xilsaartay inay ka mid noqdaan. Guddigan hase yeeshee waxaa la shaaciyey in madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye qoorqoor uu dalbaday in laga reebo. Cumar Guux, Raadiyo iyo TV-ga City, Jowhar. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka waramayaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abuukar Cali Maxamed ayaa mar labaad noo sii dhambaqaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in uu dardar xoogan uu ku socdo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli uu ka qayb galay xarig jarka dhismayaal cusub oo lagu kordhinayay wasaaradda gaanshaadhiga xukuumadda Soomaaliya. Xarig jarkaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda difaaca iyo ku-xigeenkiisa iyo safiirka midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, waxaana jeneraal Odowa Yuusuf Raage uu sheegay in uu dhiirigelinayo mashaariicyada midowga Yurub ay ka soo celinayso yaadaha difaaca. Inaan EU mashaariicdan qaybaha kala duwan leh ee ay u fuliyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan idhaahdo awalan marka ugu horeysa waa mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Waa runtii arrin qayb ka qaadanaysa dib u dhiska iyo hagaajinta iyo horumarinta howlaha horyaalla wasaaradda gaashaandhigga. Waa runtii wax noo ah bilow fiican rajaynaynana inay gaarto meelo runtii halkan ka muhiimsan. Waxaan maanta joognaa waa wasaaraddii gaashaandhigga. Meelaha hadda maanta mashaariicdan ka fushanaa waa wasaaraddii gaashaandhigga. Waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inay maxuu ahay ii sheegee sida haddaba ay uga bilowdeen talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo ka mid a guud ahaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaari doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Taasina ay noqon doonto mid dardar gelisa shaqooyinka iyo howlaha muhiimka ah ee u yaalla wasaaradda gaashaandhigga. Ambassador Nicolas Berlanga ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay mashruucan ay maalgelinayso midowga Yurub, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaanshaadhiga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka mahad celiyey fulinta mashaariicyadan lagu dhisayo wasaaradda difaaca. Maadaama maanta aan la wareegayno
xarumo ay dhiseen midowda Yurub ayna nala joogaan. Waxaana aad iyo aad u rabaa inaan kala wareegnay oo safiirkana nala joogo. Waan ugu mahadcelinaynaa xarumaha ay noo dhiseen. Abuukar Cali Maxamed Abuukar yare, raadiyaha UT Vega City, magaalada Jowhar. Kulan looga hadlayay arrimaha biyaha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Mahad eelkii aan oo sii dheereeyo. Kulan looga hadlayay xaaladda biyaha iyo deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ceelasha biyaha siiya dadka reer Muqdisho. Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble iyo xildhibaanad Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sida ay shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah. Waan kala shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yaraado waqtiyada dhow in biyaha quality-ga ay leeyihiin, ama haddii nadiif ahaaleed, ama haddii qiimee, in goodhow aan kala shaqayno oo maaragtay magaaladu ay hesho biyo ka quality fiican tan maanta la joogo, maadaama ay bulshadiina sii kordhayso. In aad ka saarteen biyaha magaalada dhexdeeda oblaacadihii iyo waxyaalihii biyihii hoosta iska gaarayay laga fogeeyey oo hadda biyo ka sii wanaagsan kuwii hore la cabo, iyaduna waxa weeye guulo kale oo ay gaadheen. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar. Warka raadiyaha telefishinka City oo idinkaga imaanaya magaalada Jowhar waa nagaynta warka. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo daacada, halka kaamiradan iga qaabeynaya saaxiibkii Cumar Guux. Warkaan warkii sixiga, sidaa iyo nabadgelyo.